xageen taaganna hadda marka hadda waxaan taaganahay markii dowladdii duntay kala burburtay waxaan taaganahay dowlad maxay ka kooban tahay dhul madax banaani oo dowladnimada u taagan tahay qaran muxuu ku kooban yahay dhul shacab iyo madax banaani sovereign sovereignty-ga waa state-ka waxa ilaaliya waa xukuumadda iyo dowladda waxa haya hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay sovereignty-gii madax banaanidii waa noo qaybsan tahay midba meelay taallaa xagga waxaa u xigay walaalaha Soomaaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaaliland gooni isku taageen marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooni u haysataa macnaheedu maxaa waaye madax banaanidii way qaybsantay hal meeloo laga xukumo ma jirto maxaa kaloo qaybsan resourceki waa qaybsan yahay ciidankii waa qaybsan yahay maxaa keenay weli laysma aaminin dadka weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokey is-aaminaadii kama imaanin taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo ra-iisul wasaaraha wasiirku wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo waxa saas loo sameeyey waxa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha laysku wada hayo 4.5 waa la keenay dowladnimadeennii baarlamaanna waa jiraa xukuumadna waa jirtaa laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday ilaa layska aaminayo qaybsanaantii way jirtaa weli marka dadkii boogii inta la dhayay is-aamineen midoobeen dowlad mida dhisteen ma aysan dhicinin borose waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa maxaa laga rabaa inay dadka isku raadiso waa kow ogolaato waxa la yidhaahdo consensus building inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka inay ogolaato tala wadaag isla gudoon talada in laysla gudoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabadhii wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan markay shacabka soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli kart dadka soomaaliyeed inta ka horeysa ma haysatid waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay yaan jidkeediyaan haynaa marka maxaa loo baahay intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado baabuurka maku riixi kartaa intaad doonto oo shay la raamay waa inaad 20-10 intaad socon kartaa waa gurguuranaynaa ha la yaabeen inaa gurguurashada soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda maxaan ku soconaynaa isla gudoon iyo is-ogol annaga labaas hal ku dhigno ah haddaanahay wadajir isla gudoon iyo isla gudoomin iyo isla ogol saasaa lagu wadayaa wax kasta waa in laysla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaarayo xageen taaganna hadda marka hadda waxaan taaganahay markii dowladdii duntay kala burburtay waxaan taaganahay dowlad maxay ka kooban tahay dhul madax banaani oo dowladnimada u taagan tahay qaran muxuu ku kooban yahay dhul shacab iyo madax banaani sovereign sovereignty-ga waa state-ka waxa ilaaliya waa xukuumadda iyo dowladda waxa haya hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay sovereignty-gii madax banaanidii waa noo qaybsan tahay midba meelay taallaa xagga waxaa u xigay walaalaha Soomaaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaaliland gooni isku taageen marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooni u haysataa macnaheedu maxaa waaye madax banaanidii way qaybsantay hal meeloo laga xukumo ma jirto maxaa kaloo qaybsan resourceki waa qaybsan yahay ciidankii waa qaybsan yahay maxaa keenay weli laysma aaminin dadka weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokey is-aaminaadii kama imaanin taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo ra-iisul wasaaraha wasiirku wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo waxa saas loo sameeyey waxa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha laysku wada hayo 4.5 waa la keenay dowladnimadeennii baarlamaanna waa jiraa xukuumadna waa jirtaa laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday
ilaa la iska aaminayo qaybsanaanti way jirtaa. Wali marka dadkii boogii inta la dhayay is aamineen, midoobeen, dowlad mida dhisteen, ma aysan dhicinin. Barase waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas. Maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa? Maxaa laga rabaa? Inay dadka isku raadiso. Waa kow, ogolaato waxa la yiraahdo consensus building, inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka, inay ogolaato tala wadaag, isla gudoon talada, in laisla gudoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabadh iyo wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan. Markay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa ma haysatid. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay, yaan jidkeediyaan haynaa. Marka maxaa loo baahay intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado? Baabuurka maku riixi kartaa intaad doonto oo shay la raamay? Waa inaad 20-10 intaa soco kartaa, waa gurguuranaynaa. Ha la yaabinina gurguurashada Soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah. Waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda. Maxaan ku soconaynaa? Isla gudoon iyo is-ogol. Annaga labaas hal ku dhigno ah, haddaanahay wadajir, isla gudoon iyo isla gudoomin iyo isla ogol. Saasaa lagu wadayaa. Wax kasta waa in laisla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaaray. Xageen taagannahay hadda? Marka hadda waxaan taagannahay markii dowladdii duntay kala burburtay, waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay? Dhul madax banaani oo dowladnimada u taagan tahay. Qaran maxuu ku kooban yahay? Dhul, shacab iyo madax banaani. Sovereign, sovereignty-ga waa state-ka wax ilaaliya, waa xukuumadda iyo dowladda wax ahaaya. Hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay, sovereignty-gii madax banaanidii waa noo qaybsan tahay. Midba meelay taallaa. Xagga waxaa u xigay walaalaha Soomaaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaaliland, gooni isu taageen. Marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooni u haysataa, macnaheedu maxaa waaye? Madax banaanidii way qaybsantahay, hal meeloo laga xukumo ma jirto. Maxaa kaloo qaybsan? Resourskii waa qaybsan yahay, ciidankii waa qaybsan yahay. Maxaa keenay? Weli laysma aaminin dadka, weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokeeyay, is-aaminaadii kama imaanin. Taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay. Madaxweynaha ra-iisaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha wasiirku wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Waxa saas loo sameeyey waxa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha la isku wada hayo. 4.5 la keenay dowladnimadeenni, baarlamaanna waa jira, xukuumadna waa jirtaa, laakiin saasay tahay. Haddana qabiila wax lagu qaybsaday ilaa la iska aaminayo qaybsanaanti way jirtaa. Weli marka dadkii boogii inta la dhayay is aamineen, midoobeen, dowlad mida dhisteen, ma aysan dhicinin. Barase waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas. Maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa? Maxaa laga rabaa? Inay dadka isku raadiso. Waa kow, ogolaato waxa la yiraahdo consensus building, inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka, inay ogolaato tala wadaag, isla gudoon talada, in laisla gudoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabadh iyo wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan. Markay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa ma haysatid. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay, yaan jidkeediyaan haynaa. Marka maxaa loo baahay intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado? Baabuurka maku riixi kartaa intaad doonto oo shay la raamay? Waa inaad 20-10 intaa soco kartaa, waa gurguuranaynaa. Ha la yaabinina gurguurashada Soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah. Waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda. Maxaan ku soconaynaa? Isla gudoon iyo is-ogol. Annaga labaas hal ku dhigno ah,
haddaanahay wadajir isla guddoon iyo isla guddoomin iyo isla ogol saasaa lagu wadayaa wax kasta waa in laisla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaarayo xageen taagannahay hadda marka hadda waxaan taagannahay markii dowladdii duntay kala burburtay waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay dhul madax bannaani oo dowladnimada u taagan tahay qaran muxuu ku kooban yahay dhul shacab iyo madax bannaani sofran sofrantiga waa stateka waxa ilaaliya waa xukuumadda iyo dowladda wax ahaaya hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay sofrantigii madax bannaanidii waa noo qaybsan tahay midba meelay taallaa xaggaa waxaa u xigay walaalaheen somalilan oo sheegay inay ka baxeen bad somaligoeen gooni isku taageen marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooniya u haysataa macnaheedi maxaa waaye madax bannaanidii way qaybsantay hal meeloo laga xukumo ma jirto maxaa kaloo qaybsan resourskii waa qaybsan yahay ciidankii waa qaybsan yahay maxaa keenay weli laysma aaminin dadka weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokeeyay is-aaminaadii kama imaanin taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo ra-iisul wasaaraha wasiirka wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo waxa saas loo sameeyey waxaa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha laysku wada hayo 4.5 la keenay dowladnimadeennii baarlamaanna waa jiraa xukuumadna waa jirtaa laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday ilaa layska aaminayo qaybsanaantii way jirtaa weli marka dadkii boogii inta la dhayay is-aamineen midoobeen dowlad mida dhisteen ma aysan dhicinin barose waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa maxaa laga rabaa inay dadka isku raadiso waa kow ogolaato waxa la yidhaahdo consensus building inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka inay ogolaato tala wadaag isla guddoon talada in laysla guddoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabadhii wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan markay shacabka soomaaliyeed ku doortaana haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka soomaaliyeed inta ka horeysa ma haysatid waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay yaan jidkeediyaan haynaa marka maxaa loo baahaya intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado baabuurka ma ku riixi kartaa intaad doonto oo sheelara may waa inaad 20-10 intaad socon karta waa gurguuranaynaa ha la yaabinina gurguurashada soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda maxaan ku soconaynaa isla guddoon iyo is-ogol annaga labaas hal ku dhigno ah haddaanahay wadajir isla guddoon iyo isla guddoomin iyo isla ogol saasaa lagu wadayaa wax kasta waa in laysla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaarayo xageen taagannahay hadda marka hadda waxaan taagannahay markii dowladdii duntay kala burburtay waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay dhul madax bannaani oo dowladnimada u taagan tahay qaran muxuu ku kooban yahay dhul shacab iyo madax bannaani sofran sofrantiga waa stateka waxa ilaaliya waa xukuumadda iyo dowladda wax ahaaya hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay sofrantigii madax bannaanidii waa noo qaybsan tahay midba meelay taallaa xaggaa waxaa u xigay walaalaheen somalilan oo sheegay inay ka baxeen bad somaligoeen gooni isku taageen marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooniya u haysataa macnaheedi maxaa waaye madax bannaanidii way qaybsantay hal meeloo laga xukumo ma jirto maxaa kaloo qaybsan resourskii waa qaybsan yahay ciidankii waa qaybsan yahay maxaa keenay weli laysma aaminin dadka weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokeeyay is-aaminaadii kama imaanin taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo
ra'iisul wasaaraha wasiirku wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Waxa saas loo sameeyey waxa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha la isku wada hayo. 4.5 waa la keenay dowladnimadeennii, baarlamaanna waa jiraa, xukuumadna waa jirtaa, laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday ilaa la iska aaminayo qaybsanaantii way jirtaa. Weli marka dadkii boogii inta la dhayay is-aamineen, midoobeen, dowlad mida dhisteen, ma aysan dhicinin. Barose waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas. Maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa? Maxaa laga rabaa? Inay dadka isku raadiso, waa kow. Ogolaato waxa la yiraahdo consensus building, inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka, inay ogolaato tala wadaag, isla gudoon, talada in laisla guddoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabar iyo wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan. Markay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa ma haysatid. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay, yaan jidkeediyaan haynaa. Marka maxaa loo baahan intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado? Baabuurka ma ku riixi kartaa intaa doonto oo shay la raamay? Waa inaad 20-10 intaa socon kartaa, waa gurguuranaynaa. Ha la yaabin inay gurguurashada Soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah. Waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda. Maxaan ku soconaynaa? Isla guddoon iyo is-ogol. Annaga labaas hal ku dhigno ah, haddaana wadajir, isla guddoon iyo isla guddoomin iyo isla ogol, saasaa lagu wadayaa. Wax kasta waa in laisla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaaray. Xageen taagannahay hadda? Marka hadda waxaan taagannahay markii dowladdii duntay kala burburtay, waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay? Dhul madax banaani oo dowladnimada u taagan tahay. Qaran muxuu ku kooban yahay? Dhul, shacab iyo madax banaani. Sovereign, sovereignty-ga waa state-ka wax ilaaliya, waa xukuumadda iyo dowladda wax ahaaya. Hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay, sovereignty-gii madax banaanidii waa noo qaybsan tahay. Mid maalay taallaa xagga waxaa u xigay walaalaha Soomaaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaaliland, gooni isku taageen. Marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooni u haysataa, macnaheedu maxaa waaye? Madax banaanidii way qaybsantay, hal meeloo laga xukumo ma jirto. Maxaa kaloo qaybsan? Resourceki waa qaybsan yahay, ciidankii waa qaybsan yahay. Maxaa keenay? Weli laysma aaminin dadka, weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokeeyey, is-aaminaadii kama imaanin. Taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Ra'iisul wasaaraha wasiirku wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Waxa saas loo sameeyey waxa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha la isku wada hayo. 4.5 waa la keenay dowladnimadeennii, baarlamaanna waa jiraa, xukuumadna waa jirtaa, laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday ilaa la iska aaminayo qaybsanaantii way jirtaa. Weli marka dadkii boogii inta la dhayay is-aamineen, midoobeen, dowlad mida dhisteen, ma aysan dhicinin. Barose waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas. Maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa? Maxaa laga rabaa? Inay dadka isku raadiso, waa kow. Ogolaato waxa la yiraahdo consensus building, inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka, inay ogolaato tala wadaag, isla guddoon, talada in laisla guddoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabar iyo wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan. Markay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa ma haysatid. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay, yaan jidkeediyaan haynaa. Marka maxaa loo baahan intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado?
baabuurka makuu riixi kartaa intaad doonto oo shay la raamay, waa inaad 21 intaa soco kartaa, waa gurguuranaynaa. Ha la yaabeen inaa gurguurashada Soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah. Waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda. Maxaan ku soconaynaa? Isla guddoon iyo is-ogol. Annaga labaas hal ku dhigno ah, haddaana wadajir, isla guddoon iyo isla guddoomin iyo isla ogol, saasaa lagu wadayaa. Wax kasta waa in la isla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaaray. Xageen taagannahay hadda? Marka hadda waxaan taagannahay markii dowladdii duntay kala burburtay, waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay? Dhul madax banaani oo dowladnimada u taagan tahay. Qaran muxuu ku kooban yahay? Dhul, shacab iyo madax banaani. Sovereign, sovereignty-ga waa state-ka wax ilaaliya, waa xukuumadda iyo dowladda wax ahaaya. Hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay, sovereignty-gii madax banaanidii waa noo qaybsan tahay. Midba meelay taallaa. Xagga waxaa u xigay walaalaha Soomaaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaaliland, gooni isku taageen. Marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooni u haysataa, macnaheedu maxaa waaye? Madax banaanidii way qaybsantay, hal meeloo laga xukumo ma jirto. Maxaa kaloo qaybsan? Resourceki waa qaybsan yahay, ciidankii waa qaybsan yahay. Maxaa keenay? Weli laysma aaminin dadka, weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadii sokeeye, is-aaminaadii kama imaanin. Taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha wasiirku wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo. Waxa saas loo sameeyey waxa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha laysku wada hayo. 4.5 la keenay dowladnimadeennii, baarlamaanna waa jiraa, xukuumadna waa jirtaa, laakiin saasay tahay haddana qabiila wax lagu qaybsaday. Ilaa layska aaminayo qaybsanaanti way jirtaa. Weli marka dadkii boogii inta la dhayay is-aamineen, midoobeen, dowlad mida dhisteen, ma aysan dhicinin. Barose waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas. Maxaa marka loo baahan yahay? Dowlad kastoo marka timaadaa maxaa laga rabaa? Inay dadka isku raadiso, waa kow. Ogolaato waxa la yiraahdo consensus building, inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka, inay ogolaato tala wadaag, isla guddoon, talada in laysla guddoomiyo, ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabadh iyo wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan. Markay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa ma haysatid. Waxaan u soconaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyada la yiraahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay, yaan jidkeediyaan haynaa. Marka maxaa loo baahay intaan waddadaas ku socono? Ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado, baabuurka makuu riixi kartaa intaad doonto oo shay la raamay, waa inaad 21 intaa soco kartaa, waa gurguuranaynaa. Ha la yaabeen inaa gurguurashada Soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah. Waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda. Maxaan ku soconaynaa? Isla guddoon iyo is-ogol. Annaga labaas hal ku dhigno ah, haddaana wadajir, isla guddoon iyo isla guddoomin iyo isla ogol, saasaa lagu wadayaa. Wax kasta waa in laysla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaaray. Xageen taagannahay hadda? Marka hadda waxaan taagannahay markii dowladdii duntay kala burburtay, waxaan taagannahay dowlad maxay ka kooban tahay? Dhul madax banaani oo dowladnimada u taagan tahay. Qaran muxuu ku kooban yahay? Dhul, shacab iyo madax banaani. Sovereign, sovereignty-ga waa state-ka wax ilaaliya, waa xukuumadda iyo dowladda wax ahaaya. Hadda annaga deegaanadii maamulka waa noo qaybsan yahay, sovereignty-gii madax banaanidii waa noo qaybsan tahay. Midba meelay taallaa. Xagga waxaa u xigay walaalaha Soomaaliland oo sheegay inay ka baxeen bad Soomaaliland, gooni isku taageen. Marka inta ku dhex jirta federaalka aad sheegto qoloba maamulkeeda gooni u haysataa, macnaheedu maxaa waaye? Madax banaanidii way qaybsantay, hal meeloo laga xukumo ma jirto.
maxaa kaloo qaybsan resourskii waa qaybsan yahay ciidankii waa qaybsan yahay maxaa keenay weli laysma aaminin dadka weli kama soo kicin dagaaladii iyo colaadiisa kay is-aaminaadii kama imaanin taas waxaa ku garanaysaa sida dastuurkeena loo dhigay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo ra-iisul wasaaraha wasiirka wuu magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo wasiirku agaasimaha waa magacaabi karaa laakiin xilka ma qaadi karo waxa saas loo sameeyey waxaa waaye ilaa dadku ay ka soo gaarayaan inay hay-ado iyo dowlad u dhismaan in indhaha laysku wada hayo 4.5 baa la keenay dowladnimadeennii baarlamaanna waa jiraa xukuumadna waa jirtaa laakiin saasay tahay haddana qabiilaha wax lagu qaybsaday ilaa layska aaminayo qaybsanaantii way jirtaa weli marka dadkii boogii inta la dhayay is-aamineen midoobeen dowlad mida dhisteen ma aysan dhicinin borose waxaan ku soo jirnay jiitankaas iyo gurguuradkaas maxaa marka loo baahan yahay dowlad kastoo marka timaadaa maxaa laga rabaa inay dadka isku raadiso waa kow ogolaato waxa la yidhaahdo consensus building inay dhisto ijmaaca ama midnimada dadka inay ogolaato tala wadaag isla gudoon talada in laysla gudoomiyo ilaa laga gaarayo marxalo qof iyo cod ah oo qofka hogaamiyaha ah gabadh iyo wiil waxay tahayba loo soo dadku ay soo doortaan markay shacabka soomaaliyeed ku doortaan haysataa mandate buuxa ood ku mateli karta dadka soomaaliyeed inta ka horeysa ma haysatid waxaan u soconnaa waddadii aan ku heli lahayn mandate buuxa oo legitimacy ama waxa sharciyadda la yidhaahdo qofka hogaamiyaha inuu ku helo ay tahay yaan jidkeedii aan haynaa marka maxaa loo baahay intaan waddadaas ku socono ka waran haddii jidka traffic jam kugu qabsado baabuurka maku riixi kartaa intaad doonto oo shay la raamay waa inaad 20-10 intaa soco kartaa waa gurguuranaynaa ha la yaabinina gurguurashada soomaalida ay ku jirto duruuftaas sida ah waxaan u baahanahay marka inaan gurguuradkaas ku tagno annagoo buuxda oo qofka uu heli karo sharciyad buuxda maxaan ku soconaynaa isla gudoon iyo is-ogol annaga labaas hal ku dhigno ah haddaan nahay wadajir isla gudoon iyo isla gudoomin iyo isla ogol saasaa lagu wadayaa wax kasta waa in laysla ogolaadaa ilaa la gaarayo qof haysta mandate buuxay dadka ay soo doorteen laga gaarayo